madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga ahna guddoomiyaha xisbiga AK Recep Tayyip Erdogan ayaa ka qayb galay shirweynaha gobollada ee Rize 7 oo lagu qabtay hoolka isboortiska ee gudaha Yenishehir. Hadal uu halka ka jeediyey madaxweyne Erdogan waxa uu ku sheegay ilaa 13 muwaadin oo Turki ah in ay ku shahiideen gacanta ururka argagixisada ah ee loo soo gaabiyo PKK. Marka laga hadlayo howlgalka Cloud Castle 2, Erdogan waxa uu yiri: ma jiro urur argagixiso ama awood caam ah oo ka hor istaagi karto ciidanka Turkiga oo sanad walba sii kordhaya. Madaxweyne Erdogan ayaa ka falceliyey Mareykanka oo ka aamusay shahiidnimada 13 muwaadin ee Turkida ah, waxaana uu yiri: ma dhici doonto dhacdo kale haddii aan sii wadno midnimadeena, isaga oo sheegay in ay ku faanayaan ciidanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu yiri: waxaan ku hanweynahay in ciidankeenu ay gaaraan heer dalkeennu uu ka fulin karo howlgal kasta oo looga baahan yahay badbaadinta qarankeena, iyada oo la adeegsanayo qaab kasta, iyada oo aan la eegin waqtiga iyo xadka u bannaan. Waxaana uu intaas ku daray: kuwani waa kuwa khatarta ku ah nabadda bulshada, amniga dalka iyo danaha qaranka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga uu ka qayb galayay munaasabad gobolladu ay isugu yimaadeen, waxaana uu carabka ku dhuftay shahiidnimada 13 muwaadin ee Turkida ah oo ururka argagixisada ee PKK ay ku dileen waqooyiga dalka Ciraaq.